مايركا مجالدة الله سبحانه عبد الرحيم علي إسماعيل ورباهين الله الله يا كور بحياة حالدة مجالدة الله سبحانه يسقون الشيء جين قعدت لو جسر دقي دت كي كدم بيجي دل همين كحالي هكذا عايقودها مجالدة الله سبحانه يسقون الشيء جين دت كاسيل لهر جين دونه شرعي قا وحن مركو ركت عصير ذين يا جريدي فوش حميد يا كذا عذي حالي مجالدة الله سبحانه وكل انتي مرحوم محمود علي السادلة oo ka tirsan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Lascaanood ahaana nin ganacsada ninkaas oo ciidamada qaranka military ku dileen magaalada Lascaanood dhexdeeda ciidankii uu joogay hawlaha amniga ee magaalada gudaha ku sugnaa baa dilay marxuumka Maxamuud Cali Saadle Ilaahay waxaan ka baraynaa in Ilaahay u naxariisto qabrigana u waasiciyo gacanka qadaran baa dishay marka labaad waxaan u sheegayaa shacabka degmada Lascaanood iyo dhamaan cid kasta oo arintaas ay saameyn ku yeelatayba in askartii geystay dilka gacanta lagu hayo maxkamadda la horgeyn doono askartii dilka geystay ee dishay Maxamuud Cali Saadle gacanta lagu hayaa sharcigana waa la marin doonaa insha Allahu ta'ala. Waxaa intaa soo raacda intaa ka bacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii military ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayay iyo dad shacab ah oo gadooday kana gadooday dilka dhacay. Dagaal baa dhacay magaalada gudaheedu ka dhacay ilaahay fadligii qasaaraha dagaalkaas kama dhalan ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada iyagoo u turaya shacabkooda waxay ku amreen jirannada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa jirannada ciidamadana waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada Lascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen dhagaxaan dhigeen suuqyada istubeen shoo baran badan u dhacay intaa ka bacdi ciidamada amniga maamulka gobolka maamulka degmada guud ahaan dowladda waxaa la isla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan qasaaruhu sii badan waxaa la isla qaatay in ciidamadii aan mar labaad magaalada dib loo gelin taana cid kastoo ka shaqeysay oo uga mahadcelinaya intaa ka bacdi waxaa hawl galay garaa jaamac garaa Ismaaciil ugaasha dhaqanka ee deegaanka ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ay damqayso in dhibaato Lascaanood ka dhacdo waxay go'aan ku qaateen in magaaladii xasiloonideeda dib loogu soo celiyo lana banneeyo dhagixii iyo waxa laala wixii fooda ahaa magaalada ka socotay in la joojiyo cid kasta oo arrintaa ka shaqaysayna waa uga mahadcelinayna dhib way dhacdaa ilaahay baa wax kasta qadara laakiinse waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabta waxaan uga mahadcelinayaa mahadal ay ka sokow hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba sida xilkas kale ee mas-uuliyadda leh ee dhan walba la isaga saaray inaan wixii dhacay aan waxba laga dabageyn waxaan ku soo ururinayaa maanta oo ah 5-2023 magaalada Lascaanood waa nabadgelyo wax dhibaato oo ka jirta ma jirto wax fooda oo ka jirta ma jirto wax khalkhal oo ka jira ma jiraan wax walba sidoodii bay ku soo noqdeen shacabkaana tashaday gartayna inaysan xasilooni darada wax daray aanay ugu jirin waxa danta ku jirtaana ay tahay nabadgelyada waxaan ku soo ururinayaa wax halaala wixii dhacay waa ilaahay baa qadaray wixii khaldamayna waa la saxayaa waxaan ku boorinayaa shacabka magaalada Lascaanood inay ilaashadaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan xasiloonidooda inay ilaashadaan
مقالدو دا يهنتدو دا وايو مقالد إنن إنك إسكاله واحد دمانا إنك إنك دميان واحد انتانا إنك إنك دمانيان وحان لا يهي عيد كاست أغونا كشغيسن إلهي كابال مريو عيد كاستو حمانك ود مقالد إن إلهي وحن كرتشينينا إن إلهي هديو هديني هديس من إن إلهي نقصو غبتو وحان قصو أورني أرهير لاسعانو دون بدقليا إنو بلانا إن مقالد إن إلاشانا إنو بلانا إن حسولوني دكا وضشغينا إنو بلانا إن أي نوحي خلدمي الدولة دي شعبا سيد الله سحيل على سوي ما دائن رب لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كفرحي إهل كاقا سحبت هذا يقرابة دادا أولي سودك أبكا دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدل سودك تو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل حول فضيدي هاجة مالية ديد السلام عليكم السلام عليكم وحنو بشعلنا هاي وذي تشركي نقوي سحانيد هاو اقلاني انترنت ضعيفة وقتيين في عن اني كاقع يارو دلبي انترنت كفيبركو اهمد حوارة بضان اسكو حالين لما دادالة بضان كراع ايد وان ايد سياد نو بحب ناتو واو اسبول كيسو في عيز احيو متكيشي سما ما شاء الله سيح معاك كوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad